waxaan rabaa in shirkadaha halkan fadhiya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baa u sheego inuu furan yahay maanta laga bilaabo xajkii Soomaaliya sanadka 1446-2025. Maanta laga bilaabana shirkadihii Ilaahayna u gartay, Alle kasta ku guddigana ay u garteen inay adeegii xajka Soomaaliya ay fuliyaan, laga doonayo qaadista iyo ururinta baasaboorada xajiga Soomaaliyeed. Sidoo kale laga rabo dhammaan fulinta howlihii xajka ku saabsanaa oo dhan. Iyo lacag iyadoona xajiga Soomaaliyeed shirkad allaala shirkadu doono uu ku kalsoon yahay uu u horumarinayo baasaboorkiisa iyo 2000 cadadkeeda u yahay. Qiimaha guud ee xajka sanadkanna laga sugayo wasaaradda sidii dhaqanka iyo caadaduba ay ahayd. Aan rajaynayna insha Allah ta'ala qiimo wanaagsan oo xajiga Soomaaliyeed cibaadadiisii iyo taklifadiisana aan dhib ku ahayn inay wasaaraddu soo saarto sanadkan insha Allah ta'ala. Sidoo kale waxaan rabaa inaan shirkadaha la wadaago 71 shirkadood kootooyinkoodii sanadkii hore ay ku guuleysteen ay u adeegeen sanadkan waa isla sidii, waxba iskama bedelin. Oo shirkad walba kootadii ay lahayd sanadkii hore ayay sanadkanna u adeegaysaa biidin Ilaahil Baari. Sidoo kaleeto waxaan rabaa iyadana inaan ku daro hadalkayga, waxaa jira shirkado laga yaabo kuwa halkan fadhiya inay ka tayo iyo adeeg wanaagsanaan lahaayeen, ka aqoon iyo khibrad badnaan lahaayeen, laakiin aan nasiib ku saacidin. Xajku marna waa cibaado, oo maahmaa waxaa jirtay la yiraahdo xajun waxaaja, marna waa ganacsi, marna qof Alle subxaanahu wa tacaala u wafdiyey uu adeegistiisii iyo u khidmayntii uu mudnaa in loo khidmeeyo, marna waa ganacsi oo qofkii khidmada iyo adeega fulinayay ujuurada iyo adeega uu ka helo Ilaahay u baneeyo xalaasha ah iyaduna in la nidaamiya. Iswaafajinta intaasina marka waxay u baahan tahay waa shaqada wasaaraddu ay u taagan tahay khibrad iyo aqoon iyo hufnaan iyo cadaalad. Shirkadaha marka rajaynayay sanadkan in tartan la qabto, shirkad shirkad laga jeclaaday ma jirto. Inta halkan fadhidana sifo gaar ah oo ka duwan shirkadahaas kale ay kaga duwan yihiin oo lagu doortay ma jirto. Duruuf la sheegay oo wasaaradda awqaafta arrimaha diintana aan shaqo kulahayn, dowladda Soomaaliyeed aan shaqo kulahayn, balse ka timid wasaaradda xajka ee dowladda Sacuudiga ee u maamusha dhammaan xujeyda caalamka xajka iyo howlihiisa. Jadwalka lasoo diray ee qayb ka mid ah hadda uu doktorku idin akhriyey ra-iisul bicthaha caalamka oo dhan loo diray, wax anaga gaar nagu ah ma ahayn. Taana waxay munaasab u tahay, u wanaagsan tahay xaaji kasta oo u wafdiyaya Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa inuu si habsami leh u guto. Waxna waa wax waajib ummadda aan la wadaagno, waxna waa wixii annaga inoo gaara, waxaas ummadda aan la wadaagno sida ugu wanaagsan aan annagu u gudan lahayn inaan ka wada shaqeyno. Shirkadahaas marka waxaan leeyahay warqadii horeyba guddiga uga soo baxday oo bisha Maarso in tartan furan la qaban doona ah, ha u diyaar garoobaano. Calaf baa la quutaa, wax Ilaahay qorayna guddina ma celin karo, waxaan Ilaahay ku qorayna guddi kuma keeni karo. Waxaa laga yaabaa intaanba in qiimeynta sanadlaha kuwa badan oo ka mid wadnaha farta ku hayay inay jireen, laakiin Ilaahay uu ka badbaadiyey. Marka kuwaasna waxaan leeyahay xajku sanadkan kuma eka, sanadkii horena kuma ekayn, waa cibaado sanawi oo si joogta u socota. U diyaar garooba tartanka bisha Maarso ee guddigu iclaamiyey shuruudihiisii iyo waxyaalaha laga rabo. Hadday yihiin shirkado horey tartan u galo ku dhacay, habraaca iyo nidaamkii waxay eedeen way yaqaanaan, iyo hadday yihiin kuwo xajka sanawaad fara badan ka shaqeyn jiro aqoonta iyo khibradooda ayagoo kaashanaya, ha u diyaar garoobaano kaas. Ugu dambeyn waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gunaanudo xujeyda Soomaaliyeed,
iyo qof walba sanadkan niyeystay inuu soo guto fariidada ama rukniga ka mid a arkaanul islaam. Inaan u ballan qaadayno annaga iyo shirkadaheen iyo isku duuban ka wasaarad ahaan sida ugu munaasabsan oo ugu wanaagsan shirkaduhuna hadda aan kula dardaarmayaa in loogu adeego oo si wanaagsan loogu adeego. Waxaa jiro mararka qaarkood, inkastoon hadda la gaarin waqtigeeda, bani aadamku gafka iyo dembigu iyo dulmigu waa uu la dhashay in xaaji Soomaaliyeed meelaha luuqluuqyo ah ama lacag gaara ama fiisa lagu qaaliyeeyo looga gato dhacdooyinka noocaas oo kaleeto suuqa madow ah qof alaala qofkii ama lagula kaco ama dareema wuxuu soo wargelin karaa wasaaradda. Waxyaalaha shirkaduhu lagula xisaabtamayo ama black list ay ku galayaan haddiiba lagu ogaado ama lagu helo ayay ka mid tahay. Marka xujeeda Soomaaliyeed inay sida u ogaadaanna waan rajaynayaa, sida aad haddaba ka dareemaysaanna annagu keligeena aanan ku ahayn. Xajka sanad kasta waxaa laga shaqeeyaa sanadkii oon la gaarin. Hadda maarsa tartankiisii waa sanadka 2026 ama sanadka 1447. Haddoon 2024 aan ku jirno gabagabanayn, waxaan ka shaqaynaynaa xajkii sanadka 2025. Waana wax dunida oo dhan aan la wadaagno, wax annaga noo gaara ma aha. Marka intaasaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, hambalyo shirkadihii kusoo baxay minal aan, wixii hadda ka dambeeya shaqadii iyo howlihii xajka ayaad bilaabi doontaan. Waqti ma jiro, sida ra-iisul bicithaha uu sheegay, jadwalka annagoo dhan inaan wada ilaalino, xaajiga Soomaaliyeedna u turno u naxariisanno, oo weliba waxyaalo caafimaad iyo khuseeyaa jiri doona markii farsamada iyo hoosha toos loo galo ayaa la idinla wadaagi doonaa iyo bicithadii idinla wadaagi doonaan. Aad baad u mahadsan tihiin.